siyaasiyadda rode axmed yaasiin ayaa maanta si adag uga hadashay khilaafka wakaaladda biyaha ee magaalada berbera oo xilligan ka dhaxaloosan wasiirka wasaaraddaasi iyo golaha deegaanka ee magaalada berbera. siyaasiyadda rooda ayaa ugu horreyn ka hadashay muhiimadda biyaha ay u leeyihiin xagaaga kulul magaalada berbera. khilaaf biyaha berbera xukuumadda naga soo noqnoqonaya weliba wasaaradda biyaha maanta 54 kulaylka nagu maraya ha nagu mara ee 54-ka kulaylka waxaa nagaga daran biyihii yaraa ee aad ogtihiin inay magaalada xeebeed tahay oo dibadda lagu rusaysanayo oo qofku doonayo 10 jeer inuu maydo ayaa hadal naga galay 54 kale oo kulayla oo kii minalaahiga ahaana oo warwarabay nagu kordhisay dowladda. dadka ummadda reer Soomaaliland ee xaqiiqada iyo xaqa u dhagan nagu waxaan u diraynaa fariin xukuumadda. waxaan leenahay gobolkan waa la ogyahay wax badan baa ka dhacay. dowladdu arrimo badan bay ku fulisay. siday doontaba ha noqoto maanta wax qaylo oo ka taagan ma jirto. in badanna hore waan uga hadalnay annagoo mucaarada. maanta mucaaradba ma taagni. aniga waa la ogyahay inaan xaggiina u soo ciiray. haddana dee xaqiiqada kama ciirayo. xaqa kama ciirayno. waxaan leenahay berbera. wasaaraddaasi waxaa sanadkii hore lagu qabtay hudheelka Mansoor. shir baa lagu qabtay biyaha laga hadlayo. 12 milyan ayaa oo biyaha ballaarinta berbera ayaa wasaaradda biyaha aanu tirinaynaa inoo haysa. wax alaaliyo wax nagaga soo noqday lacagtaa ma jirto wax lanoogu ballaariyeyna ma jirto. sistamka iyagu halkii hore unbu taagay ragga wakaaladda biyaha noo haya kuwii hore hadday yihiin iyo kuwan iminka jooga hadday yihiinna farahooda iyo naftooda iyo dhiiggooda ayaanu cabnaa anagu. siyaasiyadda rode axmed yaasiin ayaa waxaa kale oo la hadashay wasiirada isku bedbedela wasaaradda biyaha oo ay ku eedeysay in ay dheef ka deeyaan biyaha berbera. waxaana sheegtay in xilligan kulul ee xagaaga ah biyaha berbera aanay u baahnayn in mushkilad laga dhex abuuro. waxaan iminka sugaynaa sanqadheeda 2 milyan oo dambe biyaha iyaga lanoogu ballaarinayo dhiibi wal waanu ka gudoonnay. maaha arrintu arrin kuraasi ayaan leenahay. arrin isku bedel inamaana maaha. nin xil diiday inuu tiriyana ma jirto. waa curyaamin baan leenahay daldalaad berbera. kolba ciidanka wasiirka ee la keeno wasaaraddaasi uu nagu tacadiyo isaga oo aan hoos noo ogeyn uu booloti ka dayo oo uu hanti ka dayo ayaan u haysanaa fikirkaasay aaminsan yihiin dadku. dabcanna ugu dambeyn siyaasadda rode axmed yaasiin waxay farin u dirtay madaxtooyada Soomaaliland. waxa weeyaan qofku hadduu dakhran yahayna dama nabarka cidiyaha lagama qaado qolofta oo lagama dhiijiyo. mindida in lanoo kala fogeeyaabaan doonaynaa dee oo idinkuna dad noqotaan aan idin ummadda isku kicinin. weer biyaha berbera arrintu inama maahe. 2 milyan ee dhiibi woolna siisayna waxaana taraan ha lanoo nabadgeliyo. taayadii hore halkay ku dambaysayna ha lana tuso ha lana siiyo. anakuna dowladdii aan si fiican ula shaqayno golaha iyagi deegaanka shaqadii aan u dooranay inaa dee ha helo oo ikhtiyaar ha u lahaadaan because xeerarka ka jira dalka ee haddii ay tahay dastuurka haddii ay tahay xeerarka dowladaha hoose iyo degmooyinka haddii ay tahay tabiyaha ee wasiirkaas wasiir ku yahay intuba xaq waxay noo siinayaan sida gobollada kale in dowladda hoose iyo golaha deegaanka biyaha iyagu hoos tagaan. war meelaha kale layskuma haystee maayir waliba wuu ka shaqeeyaa oo golo deegaan kastaba waxbuu ka yahay annaga kuwa iyaga maxaa sadijijiintuna kada looga shubaya inamada iyada iyo golaha iyaga deegaanka iyo maayirka iyaga iyo inanka meel haya. laakiin waxaan diiday waar halkii ugu dambeysay xadhigaasaa laydiin soo daldalo waa xadhigii aan arkayna daqoorta gelin kari mayno. madaxweynaha waxaan u diraynaa fariin. wasiirka madaxtooyada waxaan u diraynaa fariin. wasiirka biyahana waxaan u diraynaa fariin adag oon leenahay inaanu arrintaa dib uga fiirso. wasiiro hore iyo berberina way isku gaadheen arrintaa. maxamuud xaasho waadna waxbaa la sheegayaa in aad erada xalalay meesha waa la brefisation baa laga dhigayaa biyaha berber brefisation ma noqon karaan. ninkii shirkad sitaaba dub hays kaga noqdo ira tagaysaan khaatuma darayay inaan ku kala tegina dowladdu isbedelayso cod dambana waa naga rabtaan. anaa ugu qaylo dheeraayo imika idinkaan nahay de haddii aad baahi diyaar u tihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi. wa yaasiin jaamac ali telefishinka caalamiga ah ee bulsho tv magaalada xeebeedka berbera.